waxaa habeenimadii xalay ka qabsoomay hoolka xafladaha ee Hotel Samatar. Xafladay ku qalin jabinayeen ka badan 20 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyay maxadka barashada caafimaadka oo ku yaala magaalada Tani Warwe. Hadaba xafladii qalin jabinta waxaa ka soo qayb galay haldoorka bulshada Warwed, iyadoona dhammaantood ay u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta maxadka barashada caafimaadka Kaafi College oo ku yaala magaalada Tani Warwe. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha maxadka caafimaadka Kaafi, Dr. Maxamed Cali Ducaale, oo ka warbixiyay xaaladda iyo marxaladda uu la soo maray ardayda tan, isagoona markaasi ugu baaqay in ardaydu ay sii wadato barashada caafimaadka, ayna tani tahay tallaabada koowaad ee furaha caafimaadka. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين صلوات الله وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام عاو تاريخ دو تهي شنتي بشي لحاد لباكن يلحية طبعا وحاهل كان حفلت غلين شمينيل لوقو قبان اياه أرضيدا براتي kulliyadda caafimaadka leefalka koowaad oo markaasii ka qalin jabisay maxadka Kaafi College. Een imikana waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena sida dhaqankeena Islaamka uu ina farayo aayadaha Qur'aanka waxaanay noo akhriyaya Mahad Bashe. Fariya tafadal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إن الله سبحانه وتعالى هاي نقوان فعو آيادها قرآن كا إن يدو برنامج كينا إنو قد قلينو وو سيتو سينو قو سيسو عن دونو وحايمي كينو فرأيا وينو شرحايا أرضيدا قلن شبين تودا يمر حالة هاي سومرين معمولها محد كا عافمات كا كافي كلش إن معلن محمد دعالي محمد علي الدعالي فريق تفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رحمتي أرطى مركب وريسا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا جوا anigu ah maamulaha maxadka aanaha baraha maxadka Kaafi College college kan waxa laga hirgeliyay taariikhdu markay ahayd 2014 bishii 10aad casharadan waxa ay bilowdeen isla waqtigaas waxayna ardaydu casharada soo gabagabeysay sanadii 2015ka isla bishii 10aad ardaydan muddada intaa la eeg waxay ku jireen waqtiyadii intaa ka dambeeyay trainingno lagu barayo qaabka ay u shaqeyn lahaayeen xirfadan caafimaadka ay barteen maadaama aysan jirin isbitaallo iyo xarumo waaweyn oo markaa ay ka helaan practical dhammaystiran sida awgeed in la siiyo trainingno kooban oo lagu barayo macluumaad fara badan iyo skills fara badan oo ku saabsan sida ay wax uga ogaan lahaayeen waxa weeye xirfadan ay barteen iyada ardaydan markaa maxadkan baahida loo furay waxay ahayd kow markii aanu eegnay qiimeynayna baahida ka jirtay deegaankan dhanka caafimaadka marka loo eego xagga neeriska oo aad uga liidatay taariikhda iyada runtiina hamigan iyo hididiiladan iyada ayaan kulli ku hirgeliyay maxadkan kuna aasaasay waxa ay gashay waqti fog waxaana ka mid ahay dhalinyarada deegaanka kana mid ahay aqoonyahanka da'da yar ee deegaanadan maxaa weeye isla mar ahaantaasna hamiga u haysay inay wax ka bedelaan jiilka cusub iyo jiilka soo koraya
een maxay ahay toosi loo helo isbeddel xagga horumarka. Marka maxadkan casharada lagu qaadanayay ama waxyaalaha ardaydu qaadanaysay waa ay farabadnaayeen, waxa uuna ahaa kooraskani kooras hal sano ah, islamar ahaantaasina lagu qiimeynayo hadba deegaanka maxay ahay marxaladiisa iyo xaaladiisu waxa weeye meesha ay marayso. Tusaale ahaan koorasku waxa uu ahaa hal sano, waxaana loogu talagalay in ardayda laga dhiso ama la siiyo macluumaad ku saabsan caafimaadka gaar ahaan neeriska, taas oo lagu qiimeynayo in ardaydu waxa weeye ay ka hesho xirfad ay naftoodana ku anfici karaan, qoyskoodana ku anfici karaan, deegaankana ku anfici karaan, ummadda dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay ku anfici karaan. Marka waxaan soo oran karnaa taas, dhalinyaradii iyada ahayd maxadka lagu furay ee lagu aasaasay ee soo fadhiistay, runtiina hididiiradu iyo hamigooda uu ahaa in ay dhammaystaan caafimaadka, waxay maanta ila muuqataa in guul ay ka gaadheen barashadii iyo usamirkii faraha badnaa dulqaadkii faraha badnaa ay u soo sameeyeen in ay wax bartaan, islamar ahaantaasna naftooda iyo qoyskooda iyo deegaankooda ay ku anfacaan. waxaana ugu mahadnaqaynaa rabbi subxaana wa tacaala allihii noo hirgeliyey barnaamijka isaga. Haddaan dib ugu noqdo in yar dib aan ugu laabto baahida deegaanka ka jirtay saynoo ogsoonahayba, waxaa jirtay in laba shaqsi oo qura ay wax duri jireen taariikhda iyada ee maxadka marka la hirgelinayay. Maantana ay jirto waxa weeye bulsho aad u fara badan oo xirfadan caafimaadka hadda maanta waxa weeye gacanta ku haysa kuna shaqaynaysa. Marka ardaydan markaanu qiimeyno waxa ay aad iyo jeer ay ka shaqeeyaan hadirto xarumo fara badan oo la sameeyey. waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa Dr. Jaamac Dr. Yuriisow oo ka mid ah runtii aqoonyahanka deegaanka da'da yar, isagoo ka hirgeliyey xarun caafimaadka ah oo dadka loogu baaro saan ula socona wilwid qaybta kliniga. sidoo kale waxa iyana jirtay maxaa weeye Aamino Cabdiraxmaan Ciise oo iyaduna ah maxay timir wayfari, islamar ahaantaasna ka shaqo gashay MCH-ka, ah madaxa MCH-ka waan ka xumahay. sidoo kale Sucaad oo iyana ah madaxa MCH-ka iyaduna sidoo kale Raxma waayahay. haddaba dhalinyaradaas oo keliya kuma saabsana, waxaan xusay waa inta garabkayga ah ku shaqeysa arrintan iyada ee caafimaadka ku shaqada leh. laakiin waxaa iyana jirta dhalinyaro fara badan oo aqoonyahan oo ka mid yahay Cali oo loo ku magacdheer Cali Dheere saan umaleynayo. marka aad baan isagana ugu mahadnaqayaa iyo intan hore usoo xusay inta da'da yare kale soo qaban waaye macarabku uu soo heli waaye iyadana waa aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wariyeyaasha oo ugu horeeyo sikari oo maalin inuu hortaagan yahay Dadbaxees Ciise sikari wadani, sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale waxa weeye ashraafta kale iyaduna khiyaarta kale iyada maam cameraman ah noqoto ama wariyaal kale iyagu soo kacaya noqdaan, iyagana dhammaantood waan mahadcelinayaa. waxaan ilaaway markii hore marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala soo qayb gashay xafladan, salaantoodii waan ka xumahay. mar labaad ayaan dib ugu noqonayaa. aad baan idin salaamay masharafta qiimaha leh ka soo qayb gashay xafladan qiimaha weyn leh. aan oran karo waa xafladii ugu qaalisanayd ee aan anigu soo joogo caawa. marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan aada u salaamayaa baada caafimaadka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada mutacalimiinta aqoonta leh ee hor fadhiya, dhallinyarada ardayda ee qalinjabiyey ee ka qalinjabiyey waxbarashadan maanta. aan odhan karo waa mid ku dayasho mudan oo aad iyo aad qiimo leh. waxaan salaamayaa oo aan odhan karaa waxay mudan yihiin salaanaad u saraysa baahda warbaahinta ee degmada Woodward. aad iyo aad baan u salaamayaa. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. bacda salaan, haddii aan ka hadlo dareenkayga, ugu horreyn magacaygu waa sida la ii sheegay waxa weeye waa Axmed Maxamed Salebaan oo ka soo jeeda ka mid a dhallinyarada aqoonyahaniinta ee ka soo jeeda deegaanka Woodward. ruuxaantiina dhallinyaradii ugu horreysay halganka waxbarashada sameeyey ka mid a ruuxaantii maad caawa farxaddaydu aad bay u wanaagsan tahay anigoo jecel inaan la qaybsado ardadan qiimaha leh iyo deegaanka heer Woodward. ruuxaantii caawa farxaddan iyo qiimahan
iyo shucuurteedu aad bay u sareysaa ayaan oran karaa. Waxaan jeclahay ardayda maanta qalin jabisay inaan u diro fariin oo aan u dhaahdo waxaad saarteen tallaabadii koowaad ee waxbarashada. Waxbarashadu intaa ma aha, waxbarashadu way ka sii weyn tahay, weliba caafimaadku waa tallaabadii koowaad. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waad mahadsantihiin, waadna soo dadaasheen. Waxaan idin leeyahay sii wada dadaalkiina ilaa aad ka gaadhaan guulaha ugu sarreysa oo heer master iyo PhD xagga caafimaadka. Waan idinku boorinayaa maamulaha dugsiga, maamulaha waxa weeye college-ka Kafi College, alle mahadhaasiya waxa weeye Maxamed Cali Ducale oo ah halyay midhahan aad caawa daawanaysaan waxa weeye keenay. Waana shaqsi aan odhan karo waa shaqsi ku dayasho mudan, bilow fiicanna keenay, bilaabayna waxa weeye in uu ubadkiisii iyo dadkiisii uu waxbaro. Waxaan leeyahay halkaaga ka sii wad, waadna ku mahadsan tahay shaqada aad qabatay. Thank you baan ku leeyahay. Waxaan farriin u dirayaa dadka deegaanka Wudhur jooga, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay dhalinyarada maanta amba ugu horreeyo guddoomiyaha Maxamed Ducaale, Maxamed Cali Ducaale, ruuxaantii waxa uu bilaabay midhadhal wanaagsan. Waa halkii aan odhan karo ubadka iyo dhallaanka ayaa lagu badbaadinaya oo caafimaadka. Haddii aan caafimaad jirinna hurda ma jirto, nololna ma jirto, shaqo ma jirto. Waxaan ogsoonahay marka waxaan leenahay bulshada deegaankan u dhalatay magacay doonaan ha u wanaadeene, noocay doonaan ha noqdeen, waxaa looga baahan yahay inay isu taagaan. Kuleejkan waxa weeye inay dhisaan kuleej cusub, ay u dhisaan dhulka, ay siiyaan, soo dhaweeyaan. Waxa weeye waa midho cusub, waana han cusub, waana dhiirigelin cusub. Waxaa la rabaa de guryahaba waynu dhisannaa, oo waxa weeye nin waliba shan guri iyo laba guri iyo saddex guri buu leeyahay, gawaadhidana waa gadanaa. Laakiin meesha ubadkeena wax ku baranayay, dadkeennana waxa weeye lagu soo saarayay, hooyada dhallaankana lagu badbaadinayay, wax lagu baranayay. Waxaan leeyahay dadka inay isu taagaan oo contribution ka yar ay bixiyaan oo ay dhisaan college dhammaystiran. Oo hadda waxaan filayaa sida uu sheegay guddoomiyuhu inuu kiro ku jiro. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday yihiin dhallinyaro, odayaal, haween, bahda caafimaadka deegaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee kale bulshadaba. Waa mahadsan tihiin sida wanaagsan u soo camirteen xafladdan oo qiimaha leh. Intaa kadib waxaan halkan si gaar ugu mahadcelinayaa tababaraha ama baraha macadka college ama college-ka Kafi College, macalin ama bare Maxamed Cali Ducaale, oo runtii aynu dhihi karno kaalin muhiim ayuu ka qaatay horumarka deegaanka. Hal meel ah aynu u wada dhaqaaqnay oo inaga dhaxaysa. Qof kasta markaa dhaha deegaanku waa dibadhacsan yahay, waxaa lagu canaananayaa jaaliyadda ama waxaa lagu canaananayaa maamulada ama hal caankaasa. Warata inagu miyaynu ogeyn inaynu awood leenahay inaynu dhisan karno cusbitaallo, inaynu dhisan karno iibsan karno ambalaasyo, inaynu dhisan karno iskuullo. Waa xaqiiq inaynu marka wax walba qabsan karno. Marka taa waxaan leeyahay bulshadu ha baraarugto, horumarka ha ka shaqeyso, yaan la isku mashquulin. Intaan ka gudbo xoogaa korontada inaga cilladaysan, waxaan la dardaarmayaa qoladan caafimaadka ama ardaydan qalinjabisay. Waxaan jeclahay inay dhagaha furaan. Waa intaa oo qalinjabisay ama intaan oo xirfadlayaasha caafimaadka maanta kusoo biiray. Maanta waxaad gaadheen halkii aad muddo soo ordayseen ayaad gaadheen. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Meel la iskama gaadho, laakiin ujeed baa loo gaadhay. Ujeedkiinni maanta waa soo gaadheen qayb ka mid ah. Waxaan filayaa inaad ku sii haminaysaan meelo halkan ka horreeya. Noo suurtageliyay inaan isugu nimaadno xalfadan caawa. Intaa ka bacdi, marka ugu horreysa waxaa mahad iska leh ardayda qalinjabinaysa xalfadan caawa. Marka labaad, waxaan mahadcelinayaa macalinkooda macalin Maxamed Cali Ducaale, oo runtii dadaal dheeraada aad ugu soo maray ardaydiisa, runtiina ku dadaalay deegaanka waxyaalaha uu baahnaana runtii keenay. Salaanka bacdi aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan madasha isugu keenay ayaa aad u mahadsan. Alxamdulillah rabbil caalamiin, kun jeer ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan. Waxaan aad iyo aad mahadnaq uga soo jeedinayaa Maxamed Cali Ducaale oo ah madaxa maxadka
sagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sida wacan waa ninka heerka soo gaarsiiyay maanta dugsiga dabxadda ugu horeysay ee maxad oo urur ugu horeysa aad iyo aad baan sagana ugu hambalyeynaynaa aan u garab taaganahay qodobka labaad oo ah ardaydan soo qalin jabisay iyaguna waxaan leeyahay dadaal dheeraad hadda sameyntii wadooyinku way idiin furan yihiin waxaan kaloo leeyahay msgkon isku soo dhaweynaynaa hadda kahona laba shaqaalo oon ku qaadanay iminkana waan garab taagan doonayna inaan isku soo dhaweyno msgka haddaad aan shaqaalo caafimaad ka qoranno mar horena laba horaan ka shaqaalaysana ardayga la yidhaahdo axmed qani cabdulqaadir ismaaciil oo wiilka yidhaha mustafa maxamed r oo iyaguna oo ah shaqaalaan hore uga qaadanay maxadka caafimaadka ee degmada wurwood iyaguna hadda nagala shaqeeya msgka iyagana ardaydan kale iyaguna maanta qalin jabinaysa idinkuna waa idiin furanyihin laakiin dadaal dheeraad hadda samaynaysaan taasuna wadadaasuna idiin furan tahay iminkana waxaan u yeedhayaa injineer axamed faarax guray oo ah madaxa labaad ee shirkadda sahal software ee guud ahaan soomaaliya iminkana macalinka gacanta ku haya ardayda wax ka barata wurwood bismi illaahi raxmaan raxiim marka u horeysa anigu in badan baa loo mahadcelinayay macalimiinta anigu waxaan u mahadcelinayaa ardada ardada waxaan ugu mahadcelinayaa xaqiiqatan waa ardada u soo dhabar adeegtay intaasoo dhan waa ardada intaasoo dhan macalinkooda la dadaalayay waa ardada intaasoo dhan u samraysay inay gobolkooda ama magaaladooda wax tar geliyaan waa ardada intaasoo dhan doonaysay inay noqdaan the key of city waayo maanta idinka haddana waxaad tihiin the key of city intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mahad aan la soo koobi karin hooyooyinka aabbayaasha macalimiinta culimo awdiinka dhammaan iyo marti sharafta meesha ka soo qayb gashay intaa ka bacdi haddaan intaa ku dhaafo mahadcelinta xaqiiqatan maanta anigu degmadan dhowaan baan imi waxaana ku arkaa anigu waxaan aaminsanay xaruntan ama degmadani maalin dhow inay noqonayso adigu booramatu wax leedaa lagu ammaanaa gobollada soomaaliya xagga cilmiga booramaa lagu ammaanaa waayo waxaan arkay dad firfircoon waxaan arkay dad doonaya inay cilmigii hormariyaan waxaan arkay dad dadaalaya waxaan arkay dad mar walba ku dhiiran inay wadada sii maraan taasi waa qodobka koobaad qodobka labaadna war haddii aad furihii hesheen macalinku sidiisa waa furuhu bixiyaa waxaa leedaha macalinku kuma yidhaahdo meeshaa fur wuxuu koranaya wani furahaas wakaasi qaado soo fur meesha war furihii baad haysataan adduunka maanta cilmigu meel kasta uu ka buuxaa hareerihiina ayuu daadsan yahay idinka oo aan meel uga bixin wurwid ayaad waxaad ka qalin jabin kartaan jaamacadaha adduunka ugu qaalisan ama jaamacadaha adduunka ugu waaweyn tusaale yar ayaan kuu soo qaadanayaa qofku hadduu furaha helo meel kasta wuu furi karayaa waxaa leedaha dad baa waxay ku mahmaahnaa as you so social you reap ha beertaada sidaa aad u falato ayaad hadhowna u gurataa yacni waxaan ka wadaa furihii haddaad haysataan caalamka maanta dee kombyuter baa kala hagaa internetka gal ha jaamacad yar baan hadda inii sheegi karaa waxaa leedahaa islamic online university waxaanad ka helin male ha semesterka lixda bilood ee dhani $60 baa lagaa qaadayaa yacni waxaan sidaa u leeyahay inaad idinku aad awood u leedihiin ilaahay baa horta wax walba awooda haddii ilaahay in la garab galo idinkoo magaaladiina jooga inaad jaamacadu ka qalin jabin kartaan ayaan taa ina ogeysiinaya oo notis bay ka tahay intaa ka bacdina waxaa leedahay soomaali waxay ku mahmaahdaa war faanoole fari kama qodna faanoole fari kama qodna dhakhaatiirta waxaan afkooda ka wada hayaa mar baa laba qof iyo saddex qof magaalada wax duri jirtay maantana waxaa laga yaabaa inaad lixdameeyo iyo boqolaal maraysaan waxaan u mahadnaqayaa allaha subxaanahu wa tacaala in abuurtay ee inoo suurtageliyey xafladan qiimaha badan baan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha kolleejka maxamed cali ducaale oo ah haliyey u soo dadaalay waxa weeye in badan maskaxdiisa tuujiyey baan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa doctor yiriisow oo ah dhakhtarka degmadan oo waxaan dhallinyarada ugu mahadcelinayaa waxaan anigu aad iyo aad u jeclahay run ahaantii qofka markuu wax barto garta dadkaaga kula noqo laakiin qof intuu wax bartay waxa weeye garan waayey dadkaagii kula noqo looma mahadceliyo waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugu mahadcelinayaa
قبلها عافيماتك بهذا عافيمات كوردن بهذا كله أو حبرش هذا بهذا هو يوينك إن أرضي دنقلن شبيسي إن والدين تا أو حوي اللد دالي يا رون أهانتي إن دتكو اللد دالي بن آدي آد قوم هاد علينا يا ما هاد كذب وحن أجد بيا كلمات ير أدر دارنا أولا وحن أدر دار ميا إن بهذا عافيماتك ee hadir halkan xafladda loogu qabanayo horta nimayaha la isma dhaliilo waxaan filayaa wudwud sida injineerku uu sheegay run ahaantii waxay tahay waa degmada koobaad ee waxa weeye qaadatay koobka waxbarashada waayo waxa ka dhiman maanta marka la eego dhinaca kasta marka la eego hadii la eego iskoolka la eego caafimaadka la eego macaahida la eego jaamacadda uu ba ka dhiman taana hadaan u nahay dhalinyarada macallimiinta waxa weeye dhaqaatiir aan dhaqtarada bahda caafimaadka waxay wax badan ka shawraan oo isweydiyaan sidee bayna u gudbina marka nimayo la isma liido waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalkiinana sii wada waa dafcadii koobaad dafcada labaad ta saddexaad ta afraadna waad ku guuleysanaysaan bismillaahi raxmaan raxiim waxay la tahay dhaqal badan halkan haa waa laga yiri haday qoladii in caafimaadka ahayd haday qoladii aqoonyo harinta ahayd ee deegaanka ahayd halkan waxaan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha sida waxaan uga soo qaybgalay xafladda tan caawa aan ku qadin jabeenayno haddaanu nahay ardayda maxadka caafimaadka ee Kaafi College marka koowaad ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka labaad waxaan u mahadcelinayaa khaasatan macallinkayaga gaarka ah ee aadka noogu soo dadaalay macallin maxamed cali ducaale marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda caafimaadka anoo soo wada koobaya dhammaantood bahda caafimaadka ee nagala soo qayb gashay xafladan bahda aqoonyahamiinta degmada macallimiinta waalidiinta marwooyinka mudanayaasha ardayda dhammaantood aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu haddii aan hadalka soo gaabiyo waxaan doonayaa in aanu maanta aan soo bandhigo research aan sameeyay anigu researchkaas oo aan ka sameeyay degmada Woodwood researchkaas oo ku saabsan jahliga iyo waxbarashada deegaanka jira ignorance and education marka sida aynu ogsoonahay waxbarasho iyo jahli farq weyn baa u dhexeeya maanta waxaan doonayaa inaan isla eegno bal sida degmadeenu ay waxbarashada uga faa'iideysood ama aafada uu ku leeyahay jahligu waxaan doonayaa inaan marka koowaad haddii aynu ka hadalnay caafimaadka waxbarasho waynu ognahay waxbarasho inay tahay furaha koowaad ee nolosha qofka ama aasaaska koowaad ee ay bulsho ku noolaan karto run ahaantii waxaan ognahay haddii aysan bulsho helin ubaad wax u barta ama jiil aqoonyahamiin ah inay ka hadho adduunyada intiisa kale ama aysan noqon bulsho la tartanta bulsho la tartanta deegaamada kale ee ku hareeraysan ruantii waxbarashada deegaankeenu aad iyo aad bay u sarreysaa maanta degmadeenu waxay leedahay laba dugsi hoosey leedahay dugsi sarey leedahay laba macaahid bay leedahay oo macadka diiniga macadka caafimaadka waxaa lagu dhiganayaa ITG baa lagu dhigtaa kombyuutarka oo inoo soo gurishay shirkadeena Sal Software dugsigii sare leedahay waxa kaliya inaga dhameyn waa jaamacad sidaa darteeda waxaanu arki karnaa in sanadihii hore iyo sanadkan haddii aynu eegno sanadkan inay meeshu ugu sareysay ay marayso waxbarashadu haddii aan ka hadalno jahliga ruantii jahligu waa waxa koowaad ama waa waxa koowaad ee bulshada ku reeba raadin dhibaato ah ama waa aafada koowaad ee bulshada ruantii raadin ku reebi kara jahliga ruantii haddii aynu eegno siyaabaha deegaankeena waxa yar ee jahliga looga bixi karo haddii aynu ka hadalno sidee baa looga bixi karaa jahli loona heli karaa aqoon haddii aynu isla eegno deegaankeena waxaa loo baahan yahay male goobo waxbarasho oo lacag la'aan ah si ay uga faa'iideystaan dadka danyarta ama dadka agooma aha taasoo ay dhacdo in badan oo agooma ah in badan oo danyar ah inaysan u saamixin duruuf waxbarasho iyadoo ay jirto iskuulaadkii iyo meelihii wax lagu baranayay inay lacago expensive lagu dhigto iyagoo aysan awoodin waxaana lagaga bixi karaa oo keliya waxa weeye inaynu helno
aan hay'ado waxbarashada ka taageera dadka agoomaha ah iyo dadka danyarta ah in la helo agab waxbarasho oo bilaash ah in dadkii loogu deeqo in la helo wacyigelin markasta la bixiyo oo loo bixiyo deegaanka si ay uga feejignaadaan aafada uu leeyahay jahligu haddii aan usoo noqdo deegaankeenna waxay ka kooban tahay afar xaafadood buu ka kooban yahay degmadeena wulud waxay ka kooban tahay daaroley taago galbeed iyo taago bari iyo quriyendega haddii aynu eegno guud ahaan dadka ku nool deegaankeenu waa degmada wulud 3,000 oo qof weeye 3,000 oo qof sida ay ugu kala nool yihiin deegaanka haddii aynu eegno xaafadaha oo kale daaroley waxa ku nool 900 oo qof baa ku nool 900 oo qof percentage markaynu ka dhigno waxa ka faa'iideysta waxbarashada waxa weeye 42% haddii aynu eegno quriyendega waxa ku nool 800 oo qof 800 oo qof waxa waxbarasho ka faa'iideysta 29% 29% baa ka faa'iideysta halka aysan 17% aysan waxbarashada ka faa'iideysan siyaabo jirta darteed haddii aynu eegno taago bari waxa ku nool dadan 750 qof 750 qof waxa wax ka faa'iideysta waxbarasho boqoley ahaan marka aynu eegno ama percentage ahaan 20% halka 80% aysan waxba ka faa'iideysan haddaynu aynu nibaadno taago galbeed waxa ku nool yana 750 qof waxa wax ka faa'iideysta oo kaliya waxa way waxbarashada waa 900% marka aynu percentage aanu eegno halka 90% aysan waxbarasho ka faa'iideysan ha jirto siyaabo badan oo duruufo waxbarasho duruufo badan oo aysan waxbarashada uga faa'iideysan ku asan jirin wacyigelinta oo ka maqan dadka danyarta ah ee aanan hoos loo eegin oo dadkii wax la haysan loo seegin oo kale haddii aan eego guud ahaan degmadeena boqoley ahaan dadka ku nool inta waxbarta degmada wulud boqoley ahaan 22.4% baa waxbarta halka aysan waxba ka baran 77.6% sidaa darteed waxaan leenahay insha allah macalimiintii aqoonyahamiintii inaynu noqono dad wax ka bedela annaguna haddii aanu noqonay dafcadii koobaad ee maxadka caafimaadka af college ka baxday inaanu annana ciddii aan wax caawin karayno amaanu waxbarashada aanu ka qayb qaadin karno wacyigelin ha noqoto wax kala noqoto inaanu soo saarno inay sanadka dhow ay noqoto 77.6 ka daran waxa baran bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin anoo kamid a ardayda ka qalin jabisay maxadka deegaanka degmada wulwil ee Kaafi College ardaydii ugu horeysay ee laga aasaasoo deegaanka noqotayna ardaydii ugu horeysay ee ka qalin jabisay caawa ka qalin jabisay alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadeena soo gaadhsiiyey yoolkii iyo hamigaygii aanu lahayn noo dooray inaanu gaadhno waxaan kale u mahadcelinayaa macalinka iyaga noo soo dhabar adeegay inta badan ee noogu soo jiray dadaalka inaanu noqono ardaydii anfaci lahay deegaankeeda waxaan kale u mahadcelinayaa waalidiintayada naga bixinaysay hadday tahay wixii aanu ku fadhinay maxadka ku dhigeynaynay hadday tahay fii iyo hadday tahay dhar iyo buug aanu qaadananaba iyaguna way mahadsan yihiin ilaahayna waxaan ugu baray in dembigooda ilaahay dhaafo waxa aan doonayaa in aan ka hadlo laba qodob oo ah wuxuu yahay cudurku iyo caafimaad haddii aanu wuxuu yahay cudurku oo hoos tegaya waxyaabaha keena cudurka ama sababi kara ama aasaas waa inaynu ka qaadno cudurka sidoo kale waxyaabaha aynu kaga hortegi karno cudurku marka uu yimaado sidoo kale qodobka labaad oo noqonaya wuxuu yahay caafimaadku iyo waxyaabaha aynu ku horumarin karno caafimaadka haddii aanu noqdo qodobkaygii hore oo ahaa waxa uu yahay cudurku waa fayoobi darro ku timaada xubin ama xubno ka mid a jirkaaga maxaa keeni kara haddaba sababi kara waxa la yidhaahdo cudurka waxaa sababi kara waxa la yidhaahdo biyaha nadaafad darrada ah iyo cuntada nadaafad darrada ah sidoo kale cuntooyinka cagaaran ee la iibsanayo iyagoon la yska dhiqin la cunayo kuwaasina way sababi karaan waxyaabaha haddaba aynu kaga hortegi karno marka cudurku yimaado waxaynu kaga hortegi karnaa inagoo ku dadaala nadaafadda mid deegaan iyo mid bulshaba oo hor u ah ama aynu ka bilaabano ta deegaanka iyo ta qoyska iyo ta bulshadaba haddii ay bulshadii caafimaad qabto ama qoyskii caafimaad qabo oo aan deegaankii caafimaad qabin ma odhan karno waynu caafimaad qabna oo cudur uu inaga maqan yahay waayo deegaankiibaa nadaafadiisii hooseysaa
sidoo kale waxa uu yahay caafimaadku hadii aanado caafimaadku waafayo qofka iyo maskaxda oo ay bari ka yihiin cudur oo idil sideebay bari ugu noqonayaan qofku markuu uu caafimaad qabo jid ahaan diin ahaan maskax ahaan iyo dareen ahaan ba mayn oran kana qofkaasi waa qof uu dhameystiran yahay caafimaadku haduu qofku ka xanuunsanayo maskaxda oo jirka uu ka caafimaad qabo ma oran kana qofkaasi waa qof caafimaad qaba sidoo kale waxyaabaha aynu ku horumarin karno waxyaabaha aynu ku horumarin karno waxa koowaad innagoo ilaalina nadaafadda deegaankeena sidoo kale qoyska sidoo kale bulshada waxaynu ku horumarin karnaa iyo kale waxyaabaha la yiraahdo innagoo siina dadkii ay bulshadii heeso wacyigelin dhanka caafimaadka ah haddii aanu nahay ardayda maxadka Kaafi College ee deegaanka Woodwill waxa aanu eegnay inta biyomareen ee mare deegaankeena biyomareenkii walba waxaanu aragnay inay ku taalo gudaafad gudaafadaas oo aynoo xaadayaan biyo inoo nadiifinayaan kadibna aynoo geynayaan ceelasha aynu ku soo dhaansanano haddana aasaaskii cudurka halka aynu ka qaadano cudurrada ugu badan ee deegaankeena ku badan marka roobku da'ana waa cudurka tayfoodka iyo cudurka la yiraahdo shubanka iyo hargabka oo aasaas u ah waxa la yiraahdo nadaafad darrada waxaan maqli jiray dhalinyaro tooti ahda nimankayga ahda nimaan qayinaynin muxuu ahaa ay sheegtee qadaad dheeraaday markii hore uu wiima waayo markaan soo toostay anigu waxaan ahay ninka u weyn odayaasha ereere deegaanka ku nool waxaan ahay nin iska qayro markuu ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardayda gudoosiyay shahaadadii uu bixin shahaadadii qalin jabinta Dr. Jaamac Cali Maxamed oo isaguna ka mid ah
dhigtoorada ka hawlgala magaalada Taniwuru. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Taniwuru ayaa muddadan dambaba noqonaysa mid ay si weyn uga hana qaadaysa dhinacyada waxbarashada. Haatan talaabadan ayaa mid markaasi ka farxisay boqolaal dad oo markaasi ka soo qayb galay munaasabada qalinjabinta ardayda. Sakriye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Somnius, Wuudhuudh.